bsmillahi raxmaan raxiim waanku salaamay daawaday saaxiib meel kastoo aad joogtid kusoo dhawo barnaamijka falanqaynta caalamka waa qaybta saddexaad maanta oo jimco ah waana sodonka bishasaaad sanadka aqaybtan waxaan ku ogaan doonaa macluumaadka ku saabsan dhammaan askartan iyo gawaaridan aad aragtay waa lagu kala baxay qaarkood waxaa lagu dilay qoriga sheeshka alquul kuwo waxaa lagu dilay gantaalka alyaasiin qyhalka qaarkoodna hoobiyaal lagu garaacay si gaar ahaneed ayaan u dul istaagi doonaa rafax iyo maanta wacdaraha loogu dhigay ciidamada israaeil xitaa haddii ay gacanka filadelfia ama dhidibka filadelfiaa isku ballaariyeen wacdaro ayay la kulmayaan ciidamada israaiil ee halkaasi kusugan waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee dowladda ingiriiska in ka badan lixdan duulimaad ayay ka sameeyeen jasiiradda qubrus iyaga oo tagaya gudaha israaiil tan iyo dagaalka inta uu socdo maxay lixdankaasi jeer ay geeyeen magaalada talaaviib وحكولهم كل وذاك فرينتان فرين تان وارين كوجدان دين عيد دولة مصر هدي أي كجواب ويدنا وحبنا كإيمان يوم المرسيه إسرائيلين تأي تا دونا يهن وما حي أرين تلوج دولة مصر كنا صعب سن جدات شكتي إن دين عرف حي كهلن وأنا مركي لبعد وربعين إسرائيل معلومات كإباهين إسرائيلين كل وذاك دونا وما حي استراتيجية دكدم بيسين إسرائيل قبسة تدب كفيل دلفيا maxaana xoogaga iska cabinta ee falastiiniinta u suura geliyey in inka badan sideed bilood ay ka dagaalamaan furumaha dagaalka ee magaalada khaza muuqaalkaay soo bandhigeen xoogaga iska cabinta ee falastiiniyiinta gaar ahaan guutada ciise diin alqasaam ee walwalka kale ku abuuraya ra-iisul wasaare binyamin netanyahu iyo shacabkana waan kula wadaagi doonaa soo dhawaada saaxiibayaal laygta wa saartaa muuqaalka waxba kaama dhibto waa dhiiragelin la wadaag saaxiibadaada haddii aad awoodo kanadhiba aragtidaada qodobka kusoo jiita

si ehelkaada <Dans> jooga soomaaliya iyo kenya ay durbaba lacagtooda ugu helaan e v c las imbeza za sahal t lus iyo sombank banana bay waxaa kuusoo kordhiyey xawaalada tawakal hadda la soo deg oo helkiima dhimis labaatan boqolkiiba ah wargelin muhiim ah waxaa gabagaba ku dhow kaxajinta ay sameyneysay xamlada almustaqbal waxaana ka haray maalmo kooban oo kaliya waxaa laguu soo duubaya muuqaalo waalidka oo laga xajinayo iyo shahaadooyinka caddaynaya wixii faahfaahina kala xiiir telefoonka shaasada kaaga muuqdo maa mr muuqaalkan waxaa baahiya xogagaiska cabinta ee falastiiniyinta gaar ahaan guutada ciisdin aaaam muuqaalka waa cod la kor saaray sawiro waxaana codkan laga duubay mid ka mid ah haweenka maxaabiista ah oo dhaqdhaqaaq axmaas gacanta ay ku hayaan waxay haweenaydaan diraysaa fariin ku wajahan dhaqdhaqaaqa xamaas weliba codsi ayaa u jeedinysaa xamaas iyada oo kaga dacwoonaysa madaxda isral maaya ida ciwaan looga dhigay qoraalka iyada codkeedana ay ku sheegaysa gabadhan waxa ay tiri waxaan idinka dalbanaya dhaqhaqaaqa xamaas hadii aad tihiin aniga masiirkayga ha gelinina gacmaha netanyahu wasiirkiisa gaashaandhiga beene gandis iyo golaha wasiirada dagaalka na badbaadiya dadkuna way go'aansadeene inkastoo codkan laga duubay gabadhan uu aad u u dheer yahay haddana waxaa xoogaga iska caabinta falastiiniyiinta ay ciwaanay kaga dhigeen in gabadhu ay leedahay masiirkeenna yacni nafteenna ayaan loo gacangelini netanyahu maadaamu ina dayacayo waxay ugu dambayn gabadhan qaybaha dambe ku leedahay farriinteeda dadku go-aan hagaaraan ma doonayno inaan halkaan ku dhimanno laakiin masiirkeenna ayaa gacanta loo gelinin raiisal wasaare benyamin netanyahu yocoof gaalan iyo sidoo kale benigandis waxaan ka dalbanayaa kumanaanka haweenka iyo ragga ku sugan gudaha magaalada talaafiib in ay gebi ahaanba xiraan wadooyinka magaalada talaafib oo caasimadda ah guryahoodana aysan dib ugu laaban ilaa annaga aan ka soo laabanayno golaha wasiirada iyo netanyahuna hanagu hadlaynina sidaasi waxaa dhahaya gabadha ay codka kasoo duubeen xoogageeska caabinta ee falastiiniyiinta waana fariin kale oo kicin ka ah oo loo diray dhinaca iyo raisul wasaare benyamin netanyahu iyo dadka shacabka ah inta badan xogo geeska caabinta ee falastiiniyiinta marka muuqaalada noocan oo kale ay soo bandhigaan waxaa xaaladu ay ku cakirantaa israaiil gaar ahaan netanyahu waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada talaafiib ka dhaca banaanbaxyo ay e dhigayaan dadka shacabka ah oo dalbanaya in lasoo daaya maxaabiistan waxay sheekada kusoo beegantay iyada oo ay socdaan dadaallo la doonayo in dib loogu laabto miiska wada hadallada aan usoo laabanna maanta maxaa ka dhacay magaalada rafax qoriga alyaasiin boqol iyo shan iyo sidai loogu baabiiyoy ciidamada israaiil ayaan dul istaageynaa gaarigan waa taangiga lagu magacaabo mirkava qoriga kusii jeedana waa taqaanaan waa alyaasin boqol iyoshan xogoga iskacaabinta ee falastiiniyiinta ayaa fursad ku helay isaga oo maraya meel ka mid a magaalada rafax gabi ahaanna way u dhammaatay halkaas ayay xogagaska caabinta ee falastiiniyiinta ay ku burburiyeen iyaga oo garabka ka tuuraya qoriga alyaasiin boqol iyos sidoo kale xoogagaska caabinta ee falastiiniyiinta waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyaga oo waxyaabaha qarxa diyaarinaya kuna diyaarinaya mid ka mid ah dhismayaasha ku yaalla magaalada rafax ugu dambaynna waxaa soo galay dhismahaasi ciidamo katirsan kuwa israaiil sidii caadad ahaydna rumuudka ayaa loo taabtay halkaas ayayna ku dhinteen qaar ka mid a ciidanka israaiil sawirkaanina

xoogaguna waxaay sheegeen in sidaasi oo kale laba ka mid a ciidamada israil maanta ay ku dileen dhinaca koonfureed oo magaalada aza ah inta badan qoriga shiishka alquul iyo gantaalka alyaasiin qosayaa lagu bartilmaameysaday ugu dambeyn muuqaalka xamaas ay soo bandhigeenna waxay kusoo gabagabeeyeen dagaalyahanadooda oo hoobiyaal ku garaacaya fariisimo ay lahaayeen ciidamada israaiil fariisimahaas oo ku yaala dhinaca magaalada rafax waxaa la isweydiiyey marka su-aal ahayd sidae xogogiska cabinta ee falastiiniyiinta u awoodeen in sideed bilood ka badan ay ka dagaalamaan magaalada haza su-aashaasi way sahlantaa jawaabteeda waxaana filaya in adiga xitaa aad garanaysa sababtu max kale ma ahan xogagiska cabinta ee falastiiniyiinta istraatiijiyad ahaan way ka duwan yihiin siday ciidamada israiil u dagaalamayaan marka hore tanlabaadina deegaanka si fiican ayay u garanayaan xogagiska cabinta ee falastiiniyiintu waxay isticmaalaan istraatiijiyada ah

saddexda dagaalyahan marka mid kasta wuxuu wataa hubkiisa gaarka a mid wuxuuwataa qoriga loo yaqaan alyaasin miqrgaa k midkal wuu wataa qoriga wax walba oo ka dhacaya magaalada aza inoo soo gudbiya waana kamirada sababto a kamirada ay wax ku duubayaan xamaas haddii cadeymahaas aysan la imaan lahayn fashilka ciidamada israail ee dagaalka magaalada kaza banaanka ma uusan imaadeen sidoo kale waxaa saaciida godadka dhulka hoostooda ku yaala xaafadaha isku raranka ah oo si weyn ay u garanayaan sidoo kale waa fursada saacidda xoogagaska caabinta ee falastiiniyiinta iyo xeeladaha milatari ee ku dhisan dagaalka wadooyinka oo ay adeegsanayaan sababto a si toosa ugama hor imaanayaan ciidamada israaiil waxay isticmaalayaan farsamo dagaal oo ka duwan farsamada ay isticmaalayaan ciidanka israaiil maadaama tiro ahaan iyo hub ahaan laga badan yahay dhinaca kale markaa waxaa jirta fariin ay si weyn u baahinayaan warbaahinta israel oo hadii fariintan dowlada masar aysan kasoo jawaabin ku noqon doontaaaardhankedaumaantani marki cdamad gacanta kudhigeedhidibka iladelhia maalma kahor waxa soo baxayay eedeymo loo jeedinayo dowlada masar oo ah inay wax ka og tahay godad ku yaaladhinacy lligodadkaaso ila masartagaya ra waa sheegt akaasin abaatan god madaxyadooda ka heshay aaga viladelhia waxaana ay sheegtay in dhinaca masar ilaa falastiin ay godadkaas <muchas> isaga gudbayaan warbaahinti israal iyo qabiirada militeri aysoo xiganayaanna waxay leeyihiin godadkaas waxay gudaha u galayaan dhulka masar weliba waxa loo isticmaalayay in hubka looga soo gudbiyo xogaga iskacaabinta ee falastiiniyiinta iyo wax walba oo ay hubka kusoo saaranayaan warbaahinta jerusalem bo layiaado iyo warbaahinta ee guudahaan sral ayaa macluumaadkanbaahinaya waana fariin dhinaca dowladda masar ku maqan oo la doonaya inay arrintan ka jawaabto sababtoo ah birri waxaa ku xigta waxaan doonaynaa inaan godadkaas soo galno oo ilaa masar halka ay jiraan aan soo ogaanno ciidamada israaiil waxay sheegeen in habka loo maaraynayo godadkaasi ay soo ogaadeen oo ay xitaa ee dhaqdhaqaaqa xamaas u isticmaali jireen inay halkaasi ay dadka ka tahriibiyaan marka sheekada cusub ee aan warbixintan usoo qaata waxay tahay waxaa godkan loo isticmaalayaabay yidhaahdeen in dadka laga tahriibiyo maxay ka dhigan tahay marka waxay ka dhigan tahay xitaa maxaabiista waxaa suuragala halkan in laga gudbiyey birina sheeke kale ayaa imaanaysa maxay kula tahay adiga laisaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay waa hagaag markan waxaan eegaynaa macluumaadka ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee dowlada ingiriiska waxaa lagu waramayaa in ka badan lixdan duulimaad inay sameeyeen iyaga oo ka soo dhaqaaqay saldhigga dowladda britain ee ku leedahay jasiiradda qobrus waxaana duulimaadyadan ay ku tageen gudaha magaalada talaafiif oo caasimada israa'iil ah waxaa la isweydiinayaa marka maxay qabanayeen diyaaradahan markii ay tagayeen saldhigyada ku yaalla gudaha israa'iil wargees kasoo baxa dalkaasi britain ayaa waxa uu daabacay macluumaad ku saabsan isagaoo xoga dhanka sirdoonka soo xiganaya in saldhigan ay si wada jirau isticmaaleen marayknka iyo ingriiska waana saldhig qarsoodia laakiin xogtiisa banaanka waxay timid wiii ka dambey to otoobar marki dagaalka ka bilowday duleedka magaalada haza duulimaadyadanna waxay cadeyn uyihiin baa lyii dhammaan hubka nocyadiisa kala duwanoo inrska iyo marknkaysiinayeen israladaba waa maxay istraatiijiyadda ka dambaysa marka in israa'il ay qabsato dhidibka filadelfia ciidamada gumaystaha israa'iil ayaa si rasmia ula wareegay gacan kuhaynta dhidibka filadelfia ee u dhexeeya marinka gkhaza iyo dalka masar iyada oo marmarsiya laga dhiganayo in la doonayo inay xakameeyaan waxay ugu yeereen tuubada osijiinta siisa xamaas yacnii sida israaiil ay sheegtay waxay doonayaan inay ka takallusaan godadka halkaasi ku yaalla ee xamaas hubka looga soo taariibiya dhinaca masar laakiin damaca israa'iil intaasuu ka ballaaran yahay iyadoo ciidamada israa'iil ay ku dhawaaqeen inay viladelfiya ay ku dileen dagaalyahana xamaas ka tirsan isla markaana ay heleen godad aad u dhaadheer iyo hub aad u tira badan haddana waxaa muuqato inaysan ku qanci doonin arrintaasi isla markaana halkaasi ay ka wadaan qorshayaal kale oo halis ah dhinaca kalena sida ay qabaan falanqeyaasha dhinaca militariga israaiil uma muuqato mid doonaysa inay viladelfiya ku wareejisa gacan saddexaad taasi badalkeedana waxay doonaysaa in guuto gaar ah oo lagu magacaabo guutada filadelfia ay u magacaabaan deegaankan si ay u maamulaan sidoo kalena ciidankan ayaa maamuli doona isgoyska rafax qorshahanina waa mid u sahlan israaiil waase haddii dowladda masar ay aqbasho warbaahinta israaiil waxay xaqiijisay inay ciidamada israaiil ay hor taallo shaqo waqhti dheer qaadan doonta ilaha israaiil ee warbixinta laga soo xigtayna waxay sheegayaan inay jiraan qorshayaal diyaarsan sida laga soo xigta websaytka cibraaniga ah iyo dacood axronooth mas-uuliyiinta israaiil ayaa soo jeediyey in waqhti xaadirkan maamul loo magacaabo aagaan sidoo kalena la calaamadeeyo meelaha ay ku yaalaan godadka iyada oo laga bilaabayo burburinta guryaha halkaasi ku yaala kuwaasoo looga shakisan yahay inay hoos maraan godadka ama ay ku yaalaan afafka godadka laga galo loogana baxo waa halka israal y u socoto saraakiisha waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay mid muhiimad weyn leh si cadaadis loo saaray xoogagiskacaabinta ee falastiiniyiinta taas oo noqon doonta kaarka cadaadiska gaar ahaan in xamaas ay kasoo dabacdo shuruudaha adag ee ay ku xirayso heshiis isdhaafsiga maxaabiista sidoo kalena saraakiisha gumeysiga qorshayaashooda waxaa ka mid ah in masar lagu qanciyo in si wada jir ay u cadaadiyaan xamaas dhidibka filadelfiana loo sameeyo bara takool ama bara koontarol janaalka labiiyotobnaad ee israiil ka soo baxa waxa uu sheegay in ciidamada israa'iil ay fuliyeen wejigii ugu horeeyay ee shaqada dhidibka istraatiijiga ee filadelfia laakiin waxaa jira yoolal dhaaldheer oo ay tahay inay ciidamada fuliyaan oo ay ugu horreyso la tacaalidda godadka halka ay ku yaalaan si loo gaaro yoolka ugu dambeeya oo ah soo qabashada saraakiil sarsare oo xamaas ka tirsan sida laga soo xigtay kanaalka qariiradaha iyo sahminta aagga dhidibka ayaa hadda la sawirayaa iyadoo ujeeddadu ay tahay in la ogaado meelaha qarsoodiga ah ee ay ku gabanayaan saraakiisha xamaas kaydkooda hubka in la ogaado iyo warshadaha hubka ay ku farsamaystaan qiyaastiina israa'iil inay jiri doonaan godod kale oo dhaadheer ayay weli ka baqanaysaa kuwaas oo aanan la aqoonsan halka ay ku yaallaan ilaha saraakiisha ee warbixinta laga soo xigtay iyo xubnaha milatariga waxay shaaciyeen ugu yaraan labaatan god in la aqoonsaday kuwaasoo ku yaalla inta udhexaysa rafax iyo filadelfia kuna xirma ilaa saxraha sinay ee dalka masar tanina waa marka laga eego dhinaca amniga laakiin sidee qabashada viladelhia israaiil uga caawin doontaa wadaxaajoodka israaiil waxay aaminsan tahay in dhidabka viladelhia ay tahay tubbada ogsijiinta siise xoogaga iska caabaynta ee falastiin sidaa daraaddeed qabashada deegaankan waxay u noqon doontaa siday aaminsan yihiin kaar cadaadis oo kale oo xamaas la saarayo gaar ahaan marka la joogo miiska wadaxaajoodka iyo in xamaas lagu qasbo inay kasoo dabacdo shuruudaha adag ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista sida laga soo xigtay janaalkan oo lagu magacaabo al-sharqul awsad oo warbixintan daabacay tani waxay u baahan tahay in talaafiib ay kala xaajooto masar iyo hay-adaha kale ee caalamiga ee kormeeraya dhidabka iyo isgoyska rafax haddii israaiil ay hesho ogolaanshyaha qaahira isla markaana ay bilowdo dhismayaasha xeendaab amni ah oo lamid ah kan ku hareeraysan magaalada khaza markaasi waxay qaadan doontaa waqhti aada u dheer waxay u baahnaan doontaa in darbigaasi lagu rakibo qalabka dareemayaasha ilaa iyo hadda masar waxay diidan tahay inay la tacaasho xaqiiqada ah in israaiil ay la wareegto ammaanka filadelfia waxaana si cad ay u diiday in dhinaceeda ay furto marinka rafax ilaa israaiil ay gacanta ku haynayso deegaankan وحكلا سعد الضوضاء كقيم قاعدنا يا المريك إن كي يودا مكلا إيه حتى ما ملك فلسطيني حل يد بعد تذان يدو إسرائيل أي سي ودو إني سي حوج قال كي كسم ما ينسدين على رفع جراهن آجل لو يقنا في الدلفيا إسرائيلين توي قات كان دون تام مدبضا هل كان إني سي جوجان حدي أي سنتاجر الرسمي أي كيلن دين عيد دولة مصر maxaa yeelay xogagaska cabinta ee falastiiniyiinta halkan way ku xoogan yihiin waxayna israaiil ay aaminsan tahay in afar unug oo ayy ka mida dhaqdhaqaaqa xamaas ay halkaan ay ku sugan yihiin xogageska cabintuna dhankooda waxay sheegeen inay dagaalka sii wadi doonaan haddii israa'iiliyiintaay ku adkaystaan joogitaanka aaggan dowlada masar godkeeda ayay biyo ugu soo galeen waan arki doonnaa wax walba oo kasoo kordha qaybtan qaybtoos aragtidaada ku rab aad baad umahadsan tahayqbudabeey hadii aan soo koobo كدب لحدي حادن يسمى دولة دي الإمارات إمارات كعربتا دولة, كرد دي كو دولة دي روشكا وحي ماان تو جمعا يكور إن ديب إي عشدين تضباعتن إيشان أسكري أو كمي دا عيدن كودا كوا أصوهر اللو غوقب تي داقال كا كسوحون إياه قداها هي عيدة مدى دولة يوكراين wadahadallo muddo badan soconayo imaaraadka carabta garwadeyn uu ka ahaa ayaa lagu waramayaa in todobaatan iyo shantani askari oo kamid cdamdlada ruuska dib loo soo daayy wadaadaladas ayaawaalag waramamudo badaninay sodeen sidoo kale dowlada qatar ayaa mararka qaarkii ka qayb qaadata wadahadallada la isku dhaafsanaya maxaabiista dhanka militari ee ay kala haystaan ruushka iyo ukrain iyadoo sidaaay tahayna wli aaydagaalamayn dolada ruushka waay jeedinysaa hanjabaad kale maadaama ay dowladaha reer galbeedka hadda u muuqanayaan in ay ogolaanayaan in hubka ay gacanta ugeliyeen ciidanka dowladda ukrain lagu bartilmaameysan karayo furumaha dagaalka ama dhulweynaha dalkaasi ruushka dimitri medvidef xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda ruushka ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedka qorshe kasta oo ay qaataan iyagana ay u badeli doonaan khatar weyn oo dhinaca amniga ah sidaasi daraaddeedna ay bartilmaameysan doonaan danaha reer galbeedka ee waddamada gobolka arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ingiriiska iyo dowlado kale oo dhowra ay ka fekerayaan hubkii ay gacanta u geliyaan ciidamada dowladaasi ukraine in loo isticmaali karayo ku bartilmaameydsiga furumaha ama dhulweynaha dalkaasi raashka waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha allah falanqayntii qaybtan waa nagintaa mid lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo